munaasabad lagu soo gootinayay ardayda fasalka 8-aad iyo arday xifdisay Qur'aanka Kariimka ee dugsiga Darul Birri ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Warkaas waxa Boosaaso inoogu diyaariyay wariyaha Xamse Cabdirashiid Cadaani. munaasabadan ayaa waxaa loo qabtay 146 arday oo laga soo gootinayay fasalka 8-aad oo ah dufcadii 10-aad oo isugu jiray 70 wiilal iyo 76 gabdhood. Waxaa sidoo kale munaasabadan shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 134 arday oo dhammaystay Qur'aanka Kariimka ee qolkii Eebe oo isugu jiray 67 wiil iyo 67 gabdhood ahna dufcadii 7-aad. Waxaana munaasabadan lagu qabtay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso. Waxaa ka qayb galay marti sharaf munaasabada lagu casuumay maamulka iskuulka, ardayda la sagootinayay iyo kuwa Qur'aanka Kariimka xifdiyay iyo madax ka socotay wasaaradda cadaaladda Puntland. Maamulaha dugsiyada Darul Birri ee Boosaaso Ismaaciil Maxamed Ismaaciil ayaa ka warbixiyay marxaladda iskuulka. Dugsiga Darul Birri wuxuu noqday meel ay ka soo baxaan sanad kasta jiilal ama kawaadirta mustaqbalka, kuwaasoo isugu jira arday dhammaysay Qur'aanka Kariimka iyo kuwa ka gudbaya dugsiga marxalad hoose dhexe ee fasalka 8-aadka. Waxaan dhihi karnaa waa sidii geed mirood oo kale oo sanad kasta mirihiisa la gurto. Qaar ka mid ah ardayda fasalka 8-aad ee la sagootinayay iyo kuwa xifdiyay qoolkii Eebe ee Qur'aanka Kariimka ayaa munaasabadda waxa ay ku soo bandhigeen aqoontii ay barteen, iyagoo sidoo kalena u mahadceliyay waalidiinta iyo macalimiintooda. Anigoo ku hadlaya afka ardayda dugsiga Darul Birri, gaar ahaan fasalka 8-aad, waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa inaan samayn doono dadaalkii ugu sareeya uu arday samayn karo. Ayuha alxuquuq, دبتم وطال ممشاكم وتبوأتم في الجنة منزلا، فحضوركم شرف لنا ويضفي على حفلنا أنسا وسرورا، فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم، اللهم آمين. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. gudoomiyaha muwaasada Alminhaaj Maxamed Cabdullaahi, iskuduwaha wasaaradda cadaaladda Puntland ee gobolka Bari Cabdiqaadir Cabdullaahi Shire, iyo Barofesor Cabdisalaan Ciise Salwe oo ku hadlayay afka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa si wada jira waxay ula dardaarmeen ardayda la sagootinayay iyo kuwa xifdiyay Qur'aanka Kariimka ee qowlkii Eebe. waxa ugu qaalisan oo aynu haysanno oo kitaabka Rabbiga subxaana wa tacaala. waxaan idinkula dardaarmayaa arday inaad joogtaysaan, inaanu idinka fakan, inaanu idinka dhumin, inaad ku daddaan macnihiisa, inaad barataan. in qof kitaabka Ilaahay xifdiyey in laga helo waxyaalo markaas waxa weeye akhlaaqiyaadkiisii hoos u dhigaya. hadda waxaad maraysaan darajada, waxaad maraysaan waxbarashadii hees hoose dhexe. insha allah waxaan ku xigi doontaa inu ku dhiirigelinaynaa waxbarashadii labaad oo ku xigtay oo heerka la yihahdo secondary school. maamulaha dugsiga sare ee Maxamed Cawaale Maxamed Siciid Moomin ayaa waxa uu sheegay in ardayda fasalka 8-aad ka soo gudbaysa ay ku soo dhoweynayaan dugsiga Maxamed Cawaale oo bahwadaag la dugsiga Darul Birri. waxaan leeyahay ardayda dhammaysatay dugsiga Darul Birri ee bahwadaagta la ah dugsiga sare Maxamed Cawaale, kusoo dhawaada Maxamed Cawaale Secondary School. ugu dambeyn ardayda fasalka 8-aad ee iskuulka Darul Birri ayaa waxay abaalmarinna guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiinta iskuulka, halka sidoo kale ardayda xifdisay Qur'aanka Kariimka oo ka koobnayd 134 arday oo ah dufcadii 7-aad la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarinno kala duwan. Xamse Cabdirashiid, Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.